caafimaadku waa baahiyaha aasaasiga ee inta badan bulshadu ayna ka meersamin isla markaasina door muhiima ka ciyaara Al-Hayaat Medical College waxay ka mid tahay meelaha sida weyn muddooyinkii u dambeeyey dhalinyaradu ay ugu sii hayaamayaan iyagoo maamulka iyo macallimiintu ay dadaal dheer iyo ugu jiraan sida ay magaalada Buurama ee xarunta gobolka oo dalkaalintooda uga qaadan lahaayeen una soo saari lahaayeen arday tayo leh oo bulshada u adeegta intii karaankooga ah ayna ka dhex muuqan koolajada dhigooda ee ka howlgala gobolka Awdal kulliyadaha ay sheegeen maamulka iyo macallimiinta Al-Hayaat Medical College ee ay bixiyaan waxaa ka mid ah Department of Human Nutrition, Department of Nursing, Department of Pharmacy, Department of Midwifery, Department of Laboratory iyo Fundamental oo practical isaga lagu barto waxaan booqday maxadka Al-Hayaat Medical College waxaana ii suura gashay inay ardaydu warbixin iga siiyaan hawlaha ay ku guda jireen waqti xaadirkan ee aan xarunta booqday iyagoo arrimahaasi iga warramayeen waxay hadaladooda u dhignaayeen sidan inagoo wada caafimaad qabna waana inaan noo suura gashay inagoo aad u wada faraxsan in noo dhamaado practicalkii in badan aanu soo samraynay oo aad nooga suura gashay maana goobta aanu taaganahayna waa Al-Hayaat College Al-Hayaat College baanu taaganahay waana practicalkii noogu dambeeyay waana la wada arkayaa si fiican oo la wada fahmay insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah aad u ilaahay idmo inay noo suura gasho aanu rajaynaynaana inaanu noqono dhakhtarin kasoo baxa Al-Hayaat College oo ka mid noqda dhakhtarinta ugu caansan ee Al-Hayaat College kasoo baxa eena wax walba haday noqoto maxaa la dhan walba haday noqoto u hirga u diyaar ah wax walba adin la qabanayo una diyaara marka ilaahay ma hadlo waxaan u mahadcelinayaa macallimiintayda dhamaan intii isoo wada garab istaagtay ee iguna dhiirigelisay inaan caafimaadkan barto wax walba noqoto igu dhiirigeliyay hamigana igu abuuray in aan barto awran ilaahay ma hadlo soo keenay goobta barakeysan ee Al-Hayaat College farxadii wax la oran karaa waa goob farxad ka muuqato runtii goobtan Al-Hayaat College badanaa waxay bixisaa maxayde korsi kala duwan ugu fiican ee koorska caafimaadka ee fundamental nutrition ayaa ugu badanaa fundamental ah ugu fiican runtii waxaanu baranay runtii waxaanu bulshadeena ku caawin karno marka aad baratid caafimaad ma aha seeba lacag ku heli kartaa balse waxa weeye seebaad ummadaada ku caawin kartaa maxayde ula tacaali kartaa xanuunada badanaa qaban kara abuug soo dhici kara badanaa Al-Hayaat College maanta waa maalintii ugu dambeysay last game oo ah practical-ka runtii ardayduna ay si fiican uga faa'iideysatay ay halkaasina ka cadday inay ardaydu wada garan karaan wada cabiri karaan any kind of fitness sign oo qofku bini'aadamka laga cabiri karo run ahaantii waxaan oran karnaa goobteenan Al-Hayaat waxay joogtaa macallimiin aad professional uga ah maxayda waxbarashada ha noqoto caafimaad ha noqoto human diplomacy iyo dhinac kastaba run ahaantii waa macallimiin soo dhistay oo bisika naga soo dhistay ifal maanta waxaanu baranay waxaanu bulshadeena ku shaqeyn karno bulshadeena ku caawin karno waa shuxufi ciishqi magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal